أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك سدنا دعالة كجكتان ومركلة يا أيرو تي في وبرنامج جارة مانتا عينو كجاهد الدونو درس ذيك خبصة دلوينا هي توبية جارة عن مجال هذا السبب وحين دوننا إنا إنه وحياة كنرانو جوشة حلبانة السحرلا عبد الله حاج بهدون وكم إذا أما أحب قف جوهرية سوماليات أما قبل جوهرية سوماليات كوك بيلسوتو المجال هذا السبب تدق وحطوس وبشرة سي جيدا مدن فؤاد موسى فؤاد من مغلس سوما ها هنا مغلس فؤاد سودو بل أرنتي مشا كده عدي يو أرمي هي أدبريها كوجرتين لولن كي سياسة بل وحير نجورن سودو waan doonayaa inaan abroone adigii inamada akhyaarta kula fadhiyaba in aad baa mahadsantihiin walaahi sidii runtii horta waxaan olole weyn baan galnay ahayd meeshan lagama filayn baa dadu inay ka soo baxayso waxa iyada lagu qoray meel adag oo habashi dhexdeeda in oo wali rag la tartamay ay in rag amharada maanta ugu tuun waaway ee labada cabsoonaya waxa dawladdu ay ka baqaysay لكن إلهي ما هدي تدل بدن يذكرت إلهي سيبا إن منافذ ذي الله أو كا قلبك جن ماشي. and وياه and ديجان كمركا أو ترتن ككذا عيي بل سومالي سي أيوة فهنتو جين وحية قانون حافظ الشالة أما مجنايا بل ديجان كاسي يا قبل يا شكر يا الله بل وحنا قش. والله شالة دوا ميلوين وكمشان إكا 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 كفل حجر كي يدك صوب حيسي صدق حافظات بيك صوب حيسي صدق دي حافظات با وحنا قلنا دال وين صدق دي بلاد وأنا صور دافتي كارهان لبدي بلاد وأنا صور دافتي إن وحنا قلنا حوكا نهور تصارني إن واتقرن كرتا مل قبر حجابا وصومالية دا oo sabur keegi gidaar kasta lagu dhajiyo leeyahay xaqda habashada ka soo baxaysa habashadaasi sida ay ugu fikirayaan iyo sida ay noqonayso waye laakiin haddana ma aragtay dadaal iyo toddobaadkiiba laba goor inaan dhalinyarada ee aqoonyanka in retirementiga dadkii ma aragtay patientka aan la shirno oo stadiumada geyno aan daru qaybino aan iyaga ma aragtay aan la fariisano ayadu ma aragtay la waraysto iyadu waraysato in barasho weyn baan sameynay dadaal weyna iyadii iyo sheekadu isku bartaan waye kadibna markay doorashadu dhacdayna ilaahay u noofuday walaal gobolka ekaana dewa gobol weyn oo isku xidhan meelan shoola ayawlad ilaa iyo CMC ga ilaa iyo meesha safaaradda ingiriiska ku taalo waa gobolka ugu weyn badiisa waa ajaabo oran karaa waa meel weyn waye in mar ay xilimaanadu hadlaysay waxay sheegtay inay jiraan 9 xisbi oo waaweyn oo ay baahwadaag yihiin oo ay loolna ka kula jiraan in xisbiyadaasi wax mid nagu sheegi kartaa walaa xisbiyadu way badan yihiin laakiin labada xisbi ugu weynaa qoladan xisbiga nizaama ay raadin iyo xisbiga kale ay raadin in magaciisa iyo baxsade sax in iyo isaguna labada xisbiga ugu weynaa waxa kale xisbiya yar yar baa hayeen laakiin labada xisbiga laga baqayeen bardaraska baldaras xisbiga la yiraahdaa iyo xisbiga namaarada ee Zuma labadaas ugu waaweynaa oo waxna marka la eego imika natiijada lagu soo dhajiyay in meeshi lagu dooranayay waxa kaga horeysa saddex laab marka loo eego go'deeko filim intaas ku dhaafay doonta inshaalla okay en marwa saxarla mar ay hadlaysay sidoo kale idaacada ATV ay seenaysay waraysi waxay sheegtay in xafada shoola ama deegaanka ay ku dhalatay en dadka dulka degan ama deegaankuna ay yihiin dad ay aad u soo yaqaanaan oo iyadoo ay arkaan gabadhii gabadhoodii ama gabadhii xaafada arintaasi ma laga yaabaa inay idii lafteedii caawisay of course way caawin kartaa haa way jirtaa arinkaasi laakiin waxay ahayd markii hore iyada gabadha waxa ka mid jiraan oo dewaayo arkay inuu sawirada markaa meesha lagu soo dhajiyay sawiro gabadh xijaab oo muslimad oo loo keenay laakiin markii ololaha ku jirnay ay da iswareysay timid ee meesha la galay ee ma dumarka isku warameen ama dadkii sheekada isku warameen ay tiraan xaafadana ku dhashay ma aragtay noocidiina waa dawli way degan tahay heblaaya la yiraahdaa way garteen oo deereertu waa meesha ku kortay ku dhalatay iyadoo yartay meesha ay ku dhalatay weeyaan waye laakiin in badan ka maqnaato dad jigjig wax ka soo baratay ku dhalatay ku kortay laakiin way garteen sidoo runtii markii dambe in labana oran karo ma aragtay intaa garatay baa u odaysay oo deeqarashi ugu codayeen laakiin sidoo runtii waraysi dheer iyo dadaal dheer oo galnay umbaa odaysay lagu siiyay oran karo
inkastoo mashquul tahay waxaan dadweynaha ka raali gelinaynaa inaan jeclayn xildhibaanada inaan wareysano laakiin mashquul iyo waxay ku jirtaa arrimo fara badan maadaama qof doorasho ku jira ay tahay su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo adi sababo sida ay sheegtay ilaa 3 qof oo soomaaliyeed oo iyada 3 ku tahay ayaa ka tartamayay marka oo qaarkood ay maganaayay xaggii hoose ayaa uladka ka tartamayeen mise boole makeel inay tiraan u malaynaya kuwaas iyaga wax soo baxay ma jiraan walaal abroono waxa weeyaan waa runta laakiin horta iyadu waxay 3 gabdhood ee xildhibaan ama 3 kursiga maanta agsaabana laga siiyey ee 3 hablood u tartamayeen iyada kursigeegu wuxuu ahaa kii baarlamaanka oo ka duwanaa labada kursi ee kalena dee waxay ahaayeen iyagu xildhibaanadii caadiga ee magaalada marka doorashada tirakoobka la sameynayo waxaa laga bilaabay kii baarlamaanka oo kii baarlamaanka xalayba naloo soo sheegay iyada natiijadeedii kii kalese weli tiradeedii baa lagu jiraa oo waa arrin dheer ilaa iyo maaragtay laba cisho ama dee bal ilaa beritora in la ogaan karo ayaa iyada laga filaya insha allah weli iyagu inay soo baxeen iyo in kale natiijadu way jirtaa oo xisbigu b p uu soo baxay oo dee uu hogaaminaya rajo weyna waan qabnaa oo inay gabdhahay soo baxeen laakiin de natiijadii baana iyada dhinacooga lagu dhawaaqin ama dee qaybihii doorashada aan lagu soo dhejin natiijadii laakiin iyada waa lagu soo dejiyay natiijada waayahay gabagabadii fu-aad muuse adigu u dhaada nin wax siyaasi ah oo dhulka in badan waayo arag u ahaa tahay waa maxay arrintani faa-iidada ay u soo jiidayso guud ahaan bulshada soomaaliyeed maqaamkooga iyo martabadooda wallaahi waa natiijo fiican oo waxaan oran karaa in dowladda etoobiya da-deeda waad garanaysaa abroone oo nin taariikhiya oo suxuufiya tahay waad garan kartaa marka la yiraahdo markii ugu horreysay etoobiya soomaaliya ay iska soo sharaxday adisaaba taasaa waxay tahay wax weyn waana inta etoobiya jirto oo dhan markii ugu horreysay qof soomaaliya adisaaba iska soo sharaxa ama looga ogolaadaba marka waxaan u malaynayaa inay noo noqon weydo inay noo noqon doonto tusbax furtay oo haddee toole iminka 3 kursi un baan adisaaba in loogu ogolaaday laakiin intaa iyo inka badan baan ka heli doono soomaaliya haddaan nahayna dee waddankii etoobiya in marka hore ku ahayn ajaanibka ama dee qowmiyadaha degan ba ajaanib aa noogu arkayeen in aan maanta ka noqono waddani dad maaragtay waddankii degan dad etoobiyaana oo soomaalida loo arkin haddeetooda maaragtay inay soomaaliya lagu tilmaamo laakiin soomaali etoobiyaana oo waddankii wax ka qaybtamayo oo dadkii etoobiyaanka wax la qaybtamaya inaan noqono kaasina natiijadaas iyo faa-iidadaas ee noo leeda aan umalayn waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa sayga marwa saxarle cabdulaahi xaaji bahdoon oo aan ka wareysanaynay qadka telefoonka isagoo jooga magaalada adisababa fu-aad aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa wareysigaad na siisay aad iyo aad baa u mahadsan tahay unabrol aad iyo asxaabta wasalaamu calaykum waa hagaag intaa ayaan wareysigii koobnaa waan ka cudur daaranaynaa marwada waxay ku jirtay zoom meeting ama waxay ku jirtay howlihii runtii oo weli socda barnaamijkeena halkii baan kasii wadanaa waxaa dhinaca holland kaga jira mudane maxamed muuse kidaar oo isagana runtii falanqeeye ah arinta deegaankaasina kasoo jeeda daawadayaasha qadarinta lena waxaan ka codsanaynaa wixii talaya tusaalaha inay onlineka noogu soo tebin doonaan taleefanka shaashada ku qoran wixii aad doonaysaan ama talaha tusaale ahna waad inoogu soo hagaaji karaysaan mudane kidaar soo dhoweyn kadib fu-aad waad maqlaysaa arrimaha uu ka hadlay maxaa kaaga baxay soo dhowow marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane abrowne aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha maanta nagala qayb qaadanaya barnaamijkan runtii maanta waxaan oran karaa waa maalin taariikhiya sida uu fu-aadba uu ka dhawaajiyey waa markii ugu horreysay taariikhda waxaweye magaalada adisaaba in qowmiyadda soomaalida looga ogolaado inay ka tartanto waa arrin taariikhiya weye waxaweye markaa runtii waxaynu odhan karnaa guusha maanta saxarla ay nasiibkeedu uu siiyey inay kow ka noqoto waxaweye waa beyd cusub oo u furmay ummadda soomaalida ee reer etoobiya waxayna jiilalka dambe insha allahu tacaala ku hamiyi doonaan intaa in ka badan in ay magaraansa keenaan oo aynu waxaweyaan etoobiya ilaa waqtiyadii boqortooyooyinku jireen waxaa laynooga yaqaanay keliya dad dhulkoodii la haysto gibirka un laga qaado laakiin waddankan wax xuquuqa kulahayn haba yaraatee marka alxamdulilah waxaa taariikhdu dib bay isku qoreysaa way isbedelaysaa
jiilka ay saxar la hormoodka ka tahayna waa kuwa guushii ugu horeeyay keenay markaa runtii waa wax lagu faano taariikhdana gashay way Fuad wuxuu noo sheegay in weli Trinity ay socdaan maadaama iyada ay federal ahayd labada gabdhood kale Soomaaliyeedna ay ahaayeen deegaanka Addis Ababa qayb ka mid ah in iyaga laftooda la filayo inay guusho guuleysteen laakiin weli ma is leedahay gabdhihii Soomaaliyeed ragga iyaga kartidii iyo dadnimada imika iyaga hadee bara dheeri ama intaas ay dheeri ma la oran karaa runtii wax weeyaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa gabdhihiina meel kastoo joogan waxaan aaminsanahay de kulli rag iyo dumar kaba Ilaahay ba subhanahu wa ta'ala wada abuuray wax weeyaan aqligu wax weeyo aqoontuna de labadaba Ilaahay waa siiyay marka wax weeyaan dadaalka runtii ay maanta muujiyeen de waa loodan kara wax weeyaan maanta iyaga ragii ba ka hormaray oo wax weeyaan xaqii ay ragu raadin lahayn maanta iyaga soo riday oo ku guuleystay inay soo ridaan de waa loodan kara ha marka la fiiriyo maanta arintay noo muuqato hadii aynu isbarbar dhigno kulli mar dhow qadka telefoonka aan furayna saaharu sheekada gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida America Europe Africa Asia Australia meel badan ay ku nool yihiin maanta waxaa jira gabdhaha oo tiro badan oo Soomaaliyeed oo xilibaana oo congressman congresswoman ah ayaa aan iraahdo iyo kuwa kale oo meel badan hiigsaday dadaalka noocaas ah waxaan moodaa inuu isu soo tarayo iyada lafteeda dhiirigelin ma laga yaabaa inuu noqoto kuwa qurbaha jooga iyo kuwa Afrika jooga iyo kuwa imika soo hiigsanay inay isku xidmaan oo ay yaani day awoodooda ay dabtargeliyaan ma laga yaabaa inuu dhiirigelin u noqoto dabcan wax weeyaan hablaha sida aad sheegtay wadamada kala duwan ee ay dhalashadooda haystaan ama ay degan yihiin waxa weeye dadaalada faraha badan ka muujiyay ummadihii ay markaa wax la qaybsanayeen kasoo dhex baxay ama Congress woman noqday ama jago kale oo wanaagsan qabtay runtii waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay weeye hablaha Soomaaliyeedna waxay u noqonayaan the role model baa u noqonayaan oo waxay hiigsadaan baa u noqonayaan oo yididiilo ayay gelinayaan in gabdhaha Soomaaliyeed aanay ahayn kaliya de kuwa madbaxa uu ka shaqeeya iyo ayna noqon ay runtii ummada Soomaaliyeed magacna u soo jiidi karaan wax badanna ay ku soo kordhin karaan wayahay hadaynu dib ugu noqono Ethiopia taariikhiyan waxaan xasuusanahay boqortooyinka Ethiopia yani isaga dambeeyay ilaa iyo dawladdii military ee dergiga dawladdii ka dambeysay TPLF-ka ilaa iyo hadda bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid waxay la taaxayeen ama la daala dhacayeen dhibaatooyin gooni u ahaa oo lagu faquuqayay oo u badnaa dil iyo barakicin isbeddelada imika aad moodeen Ethiopia ka curteen hadda dib u xasuusato waxyaabihii aad adigu laftaadu deeyaan waayo arag u tahay maxaad is oran karaysaa in ay Soomaalidu maanta uga faa'iideysan karaan fursadahan jira wallahi Faisalow su'aashaas waa su'aal qiimo leh runtii Ethiopia waxay ahayd wadan ay qoys ama qoomiyad leeyahaydo ama xaaradu ay muddo dheer iska haysteen oo wax weey ay boqorro iyo marka wax walbana iyaga ayaa ahaa markii la tuuray boqortooyadii Ethiopia ay yimaadeen qoladii dergiga Mengistu uu hoggaaminayay shucuuyad baa timiday shucuuyadaas weli Mengistu wuxuu ahaa nin weli haddana qoomiyadda amxaarada inkastoo loo oran jiray wuxuu ahaa nin jareera laakiin haddana qoomiyadda amxaarada weli dabada ku haya ayuu ahaa dabadeed wax weeyaan waxaa timiday isbedelkii iyo ama jabhadii Tigreega TPLF ayaa wadankii qabsatay 2019kii intaa wixii ka dambeeyay wax weeyaan runtii ummadda Soomaalida wax isbedel oo aan ka ahayn cadaadiskii magaranaysay ku socday waa loo sii labanlaabay waliba sax wax weeyaan gobolkeenu ama dhulka ummadda dadka Soomaalidu degan wuxuu ahaa dhul runtii military ka taliya oo sidii furunta oo kala ah dadka ay markaa maamulka u dhiibtaana waxay ahayd dad iyaga oo shaqeynayo iyaga oo adeega wax horumarkana de waxba yaraatay wax inaga la noo qoondeeyay ma jiro wixii lagu talagalay in dhulka lagu horumariyo askarta joogta ayaa lagu fangareynay marka runtii imika isbedelka yimid ee uu hoggaaminayay Dr. Abiy wax weyn waa dadka Soomaalida wuxuu u noqon karaa wuxuu u noqday ba ummada Soomaalida kaliya ma hay qoomiyada farabadan oo Ethiopia wuxuu noqday cadceed soo baxday buu noqday hadii ay runtii wax weyn Soomaalida lafteedu la fahamto Soomaalida mid kaliya aanay wali fahmin
aan in badan ku celceliyo waxa weeyaan war waxa weeyaan dadku waxay wax u wada dooni karaan qoomiyad sax ama xaradu qoomiyada ama xarada wax ku raadinaysa tigreeg waxay wax ku raadinayaan qoomiyada tigreeg laakiin ummada Soomaalida wali waxay fahmi lahayn dhulka aynu deganahay waa dhul aad u weyn wax dad fara badan baynu nahay qoomiyada Soomaalida hadeen wax ku raadino Ethiopia mal alle mesh wax aynu rabno waynu ka heli karnaa waynu gaari karnaa himiladeenno dhulkeenu waa dhul gaasle waa dhul runtii hadii la horumariyo gobolka ugu qaniisan Ethiopia ayaynu noqon karnaa laakiin waxaas oo dhan waxa in horumarka lagu gaari karaa marka ummada Soomaaliyeed ay fahmaan in reer Soomaaliyeed aan waxba lagu gaari karin laakiin qoomiyad Soomaaliyeed wax lagu gaari karo aan waayahay gabagabadii barnaamijkeena ku sii siqeynaa runtii aan mudan ikhtiyaar saad sheegtay aan hadii aan qoomiyadnimadu ay tahay wax aad u xoog badan oo Ethiopia kale ay qoomiyadnimo ku shaqeynayso Soomaaliduna de weligeed ba dhibaatooyinka soo gaaraysay qoomiyadnimo ku soo gaaraysay reer Soomaaliyeed oo gooni loo dilay ma jirin laakiin waxa lagu dilay magaca Soomaaliyeed oo shirt amaha oo de Soomaali aha oo Soomaalnimo lagu dilay aan waqti wax badan ayaa Soomaalida ay kaga duwiyeen qoomiyadaha kale oo dhibaato loo geystay ama dhulkooda iyo deegaanadooda iyo naftooda iyo awowayaashoodba aan ma isleedahay dhalinyaradan dambe waa laga yaabaa inay fahmaan in ay ka baxaan arintii hore walaahoog ahayd ee qabyaalada iyo ku saleysan xaafadaha oo ay u soo banbaxaan in ay noqdaan ama yeeshaan xisbiya adag oo gobolkooda iyo dadkooda hormariyo laga yaabaa taa inay dhacdo aad iyo aad waan rajaynayaa way wax weeyaan generationada cusub ee hadda soo baxay runtii wax weeyaan way iman doonta waqti ay fahmaan ama intooda badan bay imka way fahamsan yihiin laakiin wali waxa hortaagan oo caqabad ku ah generationadii magaraansha ay ku weynayd reernimadu iyo qabyaalada hoose ay ku weynayd ayaa wali maamuladii jooga ayaa wali meelihii muhiimka ah jooga laakiin waxaan anigu hubaa dhalinyarada hadda jiilasha u dambeeyay ee 30 sano u dambeeyay kacay marka ay gaaraan waqti ay iyagu talada gacanta ku qabtaan in ummada Soomaalidu ay runtii halka ay maanta qabaa'il yaryar oo hoose ay ka tahay ay isu bedeli doonto qoomiyad Soomaaliyeed wax weeyaan ay wixiidana ay si dhib yar ay ku heli doonto waayo wax weeyaan waxaan uga jeedaa cududdu marka la mideeyo aqliga iyo cududda iyo dadkaba la mideeyo de wax weeyaan qoomiyad Ethiopia wax naga haysan karta ama wax naga hor istaagi karta haba yaraati ma jirto marka insha Allah ta'ala waan qabar rajadaas gabagabadii waxa jira meelo badan oo doorashadu ka dhacday ismaamulka magaalada Dirdhaba lafteeda waxa la sheegayaa inay doorasho ka dhacday oo ay ka soo baxday gabadhleeda Sacdiyo Cawaale Aamir iyada maxaad inoo sheegi kartaa halka magaalada Dirdhaba oo wallahi Sacdiyo wax weeyaan Sacdiyo Cawaale Aamir wax weeyaan waa dhalinyaradii ama waa dadkii ku dhashay magaalada Dirdhaba ee wax weyn dadkeena ahaa ee Gedabursi ee deganaa ee ku dhashay ee ku barbaaray ee wax ka bartay ee markii dambe xataa wax weyn siyaasadda halka ka soo galay weeyaan runtii waxa iyadna wax lagu farxaa dabaqyada igu soo dhacaya markaan maanta xoogaa warwareystay ee aan ka daba tagay bal arrimahaas sidee u dhaceen Sacdiya waxaa leeyahay xildhibaanadii soo baxay waxay noqotay xildhibaanadii ugu codka badnayd marka waxay taa lafteeda ku tusinaysaa waxaan anuu islaahay de kulley dadkeenii Gedabursi ee deganaa areadaas in ay dhammaantood codeeyeen iyo dadkii Soomaaliyeed baan xataa oran karaa waayo wax weeyaan magaalada Dirdhaba wax weeyaan dad far badan oo kale qoomiyado far badan oo kale oo Soomaalida la degan baa jira oo gurgure iyo oromadiyo aad iyo aad ugu tira badan magaalada Dirdhaba marka wax weeyaan runtii hadii halkaasna wax weeyaan aynu guul kale ka soo hoynay dewa wax lagu faana way waa iftiin aanan gacanta lagu qarin kareyn oo marba marka dambe soo ifbaxay weeyaan rajo far badanina wax weeyaan halkii aynu awl jigjiga kaliya aynu ku koobnayn oo magaalada jigjiga oo caasimadii deegaan dowlad deegaanka Soomaalida aynaan sidaa u dhaafsanayn iminka mar haddaynu marayno inaynu caasimadii Addis Ababa aynu ka soo baxno haddaynu marayno inaynu caasimad labaadii aynu ka soo baxno dee wax weeyaa caasimadii jigjigana wax weeyaan dee kulli waxa ila tahay inay iyadu taas waa dhulkeenii
marka rajo rajadu aad iyo aad iyo aad been maanta waa maalin horta aad iyo aad way way baaqo dambeeyay aad u dareysay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee ku saleysan doorashadan iyo arrimahan iyo waxyaabaha isbeddelka laga filayay Itoobiya iyo geeska Afrika dhacan muxuu yahay wax weeyaan horta baaqaan u dirayaan uga faa'iideysanayo maanta wax weeyaan halkan aan uga faa'iideysanayo inuu gudbinayo ummada Soomaaliyeed horta waxaan sida aan rumaysanahay aman in badan ba hadalkay ku celceliyay waxa weey Ethiopia ma aha wadan hal qoomiyad degan tahay ma aha sida ummada Soomaalidu ay tahay ma aha ummada Soomaaliyeed meel kasta uu joogan waa hal qoomiyad laakiin u sii qaybsan xaafado hoose u qaybsan Ethiopia laakiin way ka duwan tahay Ethiopia waxa weeyaan waa wadan ay isku yimaadeen qoomiyado waxa weeyaan ummado Soomaalidu oo dhan la eeg ayaa degan oo gobol gaar ah degan marka mar haday arintu sidaa tahay waxaan rumaysanahay in dadka Soomaalida ee degan in dawladda deegaanka Soomaalidu aanay badbaadi karin ayna waxna heli karin himiladoodana ayna gaari karin hadii ay ku sii shaqeeyaan xaafadahi sida ay mentality-ga Soomaalidu yahay ee magaranaysa in xaafad hoose laga shaqeeyo qoomiyada Soomaalida laga shaqeeyin hadii taa lagu sii socdo runtii de ummada faraha badan leh 100 milyan gaari si Itoobiyaanka waxba lama qaybsan kareen marka waxaan halkan u marin lahaa ee kulli in waliba gaar ahaan dadka maanta mas'uuliyadda gacanta ku haya in ay ummada u horseedaan in la nooleeyo oo dib magaranaysa loo yegleero qoomiyadii Soomaaliyeed taana wax lagu raadiyo oo ummada Soomaaliyeed dhexdeedana cadaalad laga helo oo wax weyn sidii si dadnimo ku jirto oo cadli ku jiro wax loo qaybsado adiyad baad maasatay kaasi wuxuu ahaa maxamed muuse kizaar oo jooga dalka holand barnaamijkan martiin noogu ahaa inta ayaan ku saafmeerayna waxaan ka raal gelin dadweynaha marwa saharla oo ahayd inaan wareysano runtii aad ayay mashquul u ahayd qof maanta kasoo baxay doorashada runtii aad bay mashquul u tahay waxaan asagana sidoo kale u maad celinayna seegeeda mudana fuad muuse oo asagana warbixin waafi aan siiyay dawadayaasha qadarinta leh ee online ka ku jirana iyo kuwa soo gali doonana dhamaantood waxaan idin leenahay waad maasantiin mudana muuse maxamed muuse kizaar قولي سلام كلنا أدب بدو ما سنتا فيصل السلام عليكم